afayeenka xukuumadda Soomaaliland Cali Xasan Maxamed Cali Marayxaan oo uu heliyo wagaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wargelinta Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shirkadda hirgelin doonta dhismaha dayr lagu kordhin doono barxadda hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliland ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay dhismahaasi wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wargelinta Jamhuuriyadda Soomaaliland ahna afayeenka xukuumadda Soomaaliland halkaas ka hadlay ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa asaaka todobadii shil 2023 baynu joognaa banaanka hore ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wargelinta dadka deer reer Hargeysa waxay u yaqaaneen idaacadda buurtii idaacadda weeyaan waxaan halkan dhagax dhigaynaa mashruuc dhisma oo lagu ballaarinayo deerka ku wareegsan wasaaradda oo qiyaastii 50 mitir dhowr iyo 50 mitir noqonaya oo ujeeddaduna ay tahay dhinaca waa ogtihiin wasaaraddu meel da suuqana way ku taallaa waana hanti badan ummaddu leedahay ayaa taalla marka dhinaca securityga iyo dhinaca amniga iyo dhinaca bilicda iyo spaceka barxadda oo la ballaarinayo oo wasaaradda iyo xarunta wasaaradda iyo gidaarku waxay isu jiraan 6 mitir iminka iyo badh marka iminka waxay kasoo durkaysaa ilaa 50 mitir marka taas waa taa talabaadna cafeteria halkan meel cuntada fudud iyo sharaabada iyo waxa ay ka cabaan shaqaalaha wasaaradda ee madaxda iyo shaqaaluhu ayaa halkan laga dhisi doonaa gudaha marka cafeteriadana waxaan ugu talagalay wariyayaasha iyo culimada iyo qolada kale ee farsamada iyo fanaaniinta iyo marka yar qaboobaan inay isku kululeeyaan bunka marka yar xiiqaan inay caana ka cabaan oo dabadna ay shaqada sii labalaaban haddii ala ka dhigo marka insha allah haddana waynu dhagax dhigaynaa shirkaddii iyo madaxdii kaleba waa joogaan waa khadar maxamed maxamuud khadar quule iyo cabdi cumar jibriil telefishin qaranka somaliland magaalada